dowladdii oo awooddii ah garsoorkii oo xukunka rida odayaasha dhaqanka oo buliisku u kaalmeeyo dood cilmiyeedkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii xal waarta looga gaari lahaa dagaalada aanooyinka qabiil ee ka dhaca guud ahaan dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada al-xikma ee ka shaqaysa arrimaha dib uheshiisiinta horumarinta bini'aadamka يهر من انت وحبر الشدع يا وحا دودا الغلا فقري سيدي لو دبر جري لها دقا لدى قبائل كا ادالكا كالسعودة كواسي او قلافتين اللو شحال دور ربادن وان فعلها دالكا ايادات كان سوماليات وحان سيدو كلا دودا الغو اباري رادتك اي رهبان دقا لدى سي دود علميات كانو سيهر سلاها لوسو اغا سيما ايا وحا كاقب غلي علمات السوماليات شاق بشير احمد سلاد مشايق كلا <applause> دوان او كاكلا سعودية دقموين كاكلا دوان المقدشو او سلادين waxgarad nabadoonno iyo marti sharaf kale oo doodan lagu casuumay intii uu kulanka socda ayaa waxaa goobta ka dhacay dood wadareed lagu lafagurayay sidii loo xalin lahaa dagaalbeeleedyada dalka ka socda waxaana doodan ka qaybgalay nabadoonno iyo waayijoog hore dadku xeer maleh dhaqanna maleh meesha ma taalo iswaafajintiibaa maqan xoogii iyo ciidankii iyo w fulilaaabaamaan waxay u baahan tahay dowladamarkaat iyo maamul goboleedyadii oo iyaguna leh nalooma soo dhaafi karo sidii rati geel ilaashanay in layswaafajiyay u baahan tahay oo laga ilaaliyo oo layswaafajiyo culimmadii oo diintii maa u taagan dhaqankii oo ka soo taliya taariikhdiisii hore iyo wuxuul ahaan jiray runta in la caddeeyaana loo baahan yahay soomaaliya hadeer waa xugusataa waxeeda sharciga islaamkana waa qaadatay run ahaantii waxaa ka dhimanaadeen wax dhibaataa ma aha soomaalidu xeerka uga qoran colaadaha sharecadda isla kuma waafaqsana xalka ay nabadoonada soomaaliyeed wax ku xaliyaan sharecadda isla kuma waafaqsana hadii la yihaahdo maxaa wax lagu xalinayaa iyo haddii la yihaahdo hadda maxaa qabtaan na laba shay kala tah hadda waxaan qabno iyo xalku inuu isku dhawaado waa dhici karta lakiin xeer qoran oo ama xeerkii adu a ka sheekeedo xeerka ciisooo kalea ama xeerka jimciadda qurmaha ka dhexeyd oo kale xeer dhaqanka soomaaliyeed uga qoran colaad in lagu xalliyo gabar iyo godobtirkii la sheegi jiray wax aan ahaynoo qoran oo la ogiy asaguna meel kuma qorre waa maskaxda laga sheego abniga saddex qodobaa lagu xalli jiray waxaa lagu xalli jiray dowladdii oo awoodii ah garsoorkii oo xukunka rida odayaasha dhaqanka bliisku ukaalmeeyo sadxaas amniga lagu aliugu horeyn guddoomiyaha mu-aasasada alxikma ustaad mursal cali sharwac oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweyn kadib ka warbixiyey ujeedka shirkan dadkii soomaaliyeed meel walbo la joogo dhulka soomaaliyeed waxaa ka socda dhiig baa daadanaya waa laslaynayaa waxaa laysku laynayaana inta badan wax badan oo macnaha la taaban kara ma laha dhiig unun iyo <imitation> xaqdarro <imitation> unbaa lasku laynaya markadad

ayaa sharaxaya cidda iskale mas-uuliyadda dagaalka da qabaail ee ku soo noqnoqdo dalkan isagoona si gaara u dul istaagay sida guud ee loogu horteegi karo soo noqnoqoshada dagaalada da qabaa-ilkaah ee ka dhaca guud ahaan dalka in cadaalad la kale helo dagaalaa dhaaya sida hadda dagaalada ehle soomaaliya ka dhaay dadki waxbay kala tirsanayaan kii la dilay wuxuu arkaa kninkii qaraabadiisi ama dadkiisi kii dilay waalao wali waa lasumuqmuuqda soo maaha hadii marka noocaas ay tahay waxyaalaha noocaaskale maxaa laga sameynayaa qabaaisha isku yaacay maxaa la sameynaya oo aadan garaneyn xeerlaalinta marka qofka lasoo eedeynay ama dowladii waaa ladhahaa hebel baa dembiga geystay haduu qof qof dilo qofkaas wa cadeymaha loo raadiya kameradii iyo wi duubay iyo labo maraatilaakin hada labo qabiil isdirto kahor waa hl eynmashaaikhdii kala duwanaa ee ka qaybgalay doodan ayaa dul istaagay sida ay muhiim u tahay joojinta dagaaladan qabaa-il ee ka socda dalka iyagoona sheegay in dadka aan waxbaran ay yihiin kuwa ugu badan ee ka qeyb qaata dagaalada qaba'ilka ee dalka ka socda awooda dowlada marka adda aan tilmaamahayey in awood dowladeed la helo oo mushkilada xadhisa oo dadka kale celisa oo cadaalad ah waxaa u dalila quraanka o dhan xadiista iyo aarkii macruufka ina allaha yazacu bisultaani maa laa yazu bilqur-aan ilaahay wuxuu awooda sultaanka ku celiyaa wuxuusan qur-aanka ku celin dad qur-aanka aan yeelayn oo quraanka maaratay aan ka akirsanaynin ayaa awoodda kaaga baqahy marka haddii awood la helo dadka kale celisa oo dhaalimka qabata oo dhaalimka disha dadka waa kala nisanayaan asaarada dagaalada laga dhexlay waxaa ka mid a ummadii oo kala qaxday mid banaanka uqaranoqday laaj noqday iyo mid maarata dalka gudihiisa ku barakacay oo barakaca noqday يمد دبدة أو قحي وعلو كلا يا عي صومان الشبل التي في مدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان ميغا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه وهذا هذا البلاجه